23 ديسمبر go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qayb gelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qayb gala oo ICC kuma tala runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم عاوة تاريخه تهي صدن كي ديسمبر لابد يكون يصدح إلى تنكا وحن رأينا عن هلكن كغه الله أما عن كتشواب عليو شوابي كسوا بحري شعبك هي مامك هي مشرحين تدولة بنتلان يكو جهن أرمع دور شوينك اللوم اللي هاي جينوري لابد يكون يعفراتنك ورين هلكم عن كسلام يا ومدى إسلامك شعبك الصوماليين يبرشدة أساسي قاتمه سيدوك لو حنا لكن مع العلين يبقوا قادين وقدر إياه قيبها كردون أساسي قاتمه هدي عن العيدا يهدي عن الدليرو يهدي عن النقل إيو علومه قوموشي كرتي إيها العذي هيكم المريان قد يدو دعاية كتشيقة ilaa intii laga soo bilaabay muddo dheer ilaa iyo markii dambe ee halganku uu bilaawday February 6-deedii oo ay guushii weyneyd raacday sidoo kale waxaa ka muuqatay bulshada ICC bisil iyo inay qadiyadooda gooyaha ka taagan yihiin heegan u yihiin intay ka xaqiijinayaan ahdaaftoodii oo ahayd inay ay ka tashi iyo ismaamul إيني مدرسة صومالية كم وضال كنا بيريان ويحي كران كودا جيدي سعود كدول النمو إيه صومالية إنتا كبعدي وحن سيقار وقوم هالعلنية اسمي غلقان كا قراها دحية إسيسي خاتمو إيو رمان شعبكي ما أنت صدح الهاتكي ديسمبر قوان كي لصو ساري إيه إن أنا لقيت قلين عمل الحلين حل بعنا بنتلان دور الشطك قيم قراء وإسسي كمتلا كنتي وحوها قوان تاريخية قومي ديي مركلة شعب كإسسي خاتمه وأنا قام هذا علنا يا قراء سر نقنك يا قراء بحي إسسي خاتمه يا قراء فلنتين طبع كنتي انتي هل قنكو دبو وعرتي ديغانك صدح مرحلة أدق وديغان كومري أنت بقوله وأوين بأخذ شيء هدي أنا له اللحظة فبراير واللغوت المامي كرا إني قديد إس سي خاتمه نلاتي يو 25 أغسطس ولون كرا وين قاشان قادي يو صدح راتك ديسمبر وعيني قديد إس سي حنا قادي وندي بدي دكوا يستكتي أنت كبعدي وحرب أنا نمها العليو شعب كبنتلان وانتي هلقنك السعودينا هيلي يهوبا لقرب تاقنا حدنا قوامدي قصو بحي مواقفتي اساسي خاتمو من عيب قيبها كردوان السيدة لقنك يمامل كبالها تاقيري سعودوي وحالس عناين اسميدا بنتلان اي دور شريف فهرين وقاتين حدنا موقف شريف قاتين اقبلين سو جيدينها يقو عاندا الشعب كإساسي سيدو كلا برشادة قيبه لكلا بنت لان برشادة رايدكا نعديت هاي بونسا إيو بي دي آر سي إيو اندير قردكا إيو علومة دبا إيرا موقف كودي واعب ديين وانو قمه العلينا سيدو كلا وحالي لاو كرين مشرحين تا وطاقن ملاحتين ودا دور شوين كصوص عبي بنت لان وبيان كودي قدن بيكو عدي إلا احترامو موقف كا إسسي خاتمو ee ku saleysan ay ka tashiga barxala iyo in maamulkooda dibadda u taagan waxaan rabaa isla halka inaan uga mahadceliyo madaxweyne ku xigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan crash oo soo saaray mowqifkiisa ku aadan inuu la dareen yahay ama uu la mowqif yahay go'aankii ka soo baxay إسسي خاتمو قيبي سكردون كنت أقول ما دعلنا هرينا وضعين ماذا هذا وضعه مجسي أنت هلقنك هو بيسنا سعودي ونفع يمال باقاتك بحسي حدنا مرة بعد باقات مجسي سيدة عددت كاقا إيه ديغان كاقا
ugu ixtiraamayso mowqiftooda siyaasiga ugu la shaqeynayso inta ka bacdi waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani inuu kaga dhameeyo aragtidiisa ahayd inuu taageerayo ama ixtiraamayo waxa ay doortaan shacabka SSC qaatoon shacabka SSC qaatoon 6 February way doorteen wayna ku dagaal galeen waana loogu hiliyay haddeerna go'aanka ayaga qaatay ay ku adkeynayaan isla go'aankii February 6 si adeerteed waxaan ka rajaynaynaa in aadan mowqifkaagu dhab noqdo aadan dhabihii aad hore u sheegtayna aadan ka leexan taariikhdu iyada isqoreysa waxaan rajaynayaa in taladu aysan ku seegin oo taariikhda aad meel wacan ka geli karto haddii alla ku waafajiyo in aadan ku howlgelin xubno suuq madow laga qoro oleyaa shacabka SSC qaatoo ayay matari karaan sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad garowsa doontid labada bulshoba waxa ay doonayaan bulshada SSC qaatoo iyo bulshada Puntland garwaaqsan doontid taladata saxda insha allah barajeynna sidoo kale waxaan ugu dambeyn u rajaynayaa shacabka iyo dowladda Puntlandba doorasho nabdoon oo xasiloon oo nabadgelyo ku dhammaata barwaaqo iyo horumarna u horseeda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii tallaabo la soo qaado ama la soo gelinayo si baaxad leh uga jawaabaan waxa laala wax kasta ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la sami doonaan haddii la haydmo ciidamada milatariga SSC khaatumo mar waliba waxay la socdaan dhadhaqaaqa iyo dhagar kasta oo ay maleegaanhabaabay ayaa afka uga soo qabay ciidamada ciidamaduna waxay ku dhufteen dhirbaaxo aysan maadin kabtay beeday ayaa ku dhacday howlgalka milatari ee SSC iyo hiil harti ayaa saakaas sabab u ahaa sahanka somalilan oo sohdinta SSC kusoo xadgudbay sida uu sheegay taliyaha aaga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC sirriye guuto cabdiraxmaan maxamed axmed kubadle lagama yaabo taaka ka mida dhulka SSC ina cadowgu cagta soo dhigo saakana cashar milatari ayaa loo dhigay waxaana lagu guulaystay in saddex ka mida ciidamadii dhirbaaxada ku dhacday ee somalilan in la soo qabto milatariga SSC khaatumo waxa uga caagan in cadowgu gabaad ka dhigto 20 kilomitir oo ka baxsan sohdinta tanina saaka waxay digniin u tahay cid kasta oo damac ka galo dhulkeeda tallaabo cad baana ka qaadaynaa hadday dhagaaq ma soo sameeyaaniin ay ka soo baxaan in difaac ay ku jiraaniin oo u xiran sirriye guuto gubadle ayaa mar kale cadowga uga digay inay sameeyaan xadgudub ka dhan ah sohdinta SSC waa jeedii hore ee ciidamada difaaca SSC oo adeelaba ku rooyahay ciidamadu ay sahan annaguna aanu kormeer ku maraynay ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayay wax dhibaato hadir ka jirtaa ma jirto waad aragtaa magaaladii oog loodhan jiray waynu ku dhowdahay annagu diyaar ma nihin dadka shacabka ee soomaalida inaan wax yeelo laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo la soo qaado ama la soo bilaabiyo inay si baaxad leh uga jawaabaan waxa laala wax kasta ka hor yimaadana maanta ciidamada SSC haysata dhulka la sami doonaan haddii la haydmo sababtoo ah dagaalkii dhacay xoreynta laascaanood ama gobollada SSC ka sokow waxaynu ka faa'iidnay laba qodob oo lamaylaawaanoo ta koowaad waa midayn deegaamada iyo dadka ama haddii alba ku runaya haybta sareba lagu midoobay haddii alba ku runaya waayo haddeer Puntland iyo SSC iyo deegaamada kale ee lamidka ahba waxaa jira waxay helnimo leeyahay ka midaysan yihiin oo isugu helinayaan cadow iyo dagaalka ugu wada jiraan waana isku cadow wayna midaysay marka labaadna rag iyo dumarba iyo dhalinyaraha ama jamaahiirba dagaalkii la sacaanood cid kasta waxayna kaga dhimatee dagaalkaynu ku baranayo maanta somalilanda haddii dowladaha quwadda leena soo weeraraan isma lihii waxba idinka qaadi karaan waxaanu aaminsannahay inay marka dagaal xubadtaynu noqonayo askariga jiida jooga
sidii la saxay oo Soomaaliya aanu garjistay oo ma gari doono